maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay bilowday been aan waxba ka jirin in bulshada lagu madadaaliyo. wasiirka gaashaandhigga ayaa yiri Soomaaliya waxay heshay 3 diyaaradood nooca casriga ah ee loo yaqaano F-16. beentiisay ahayd ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu raaligelin ka bixiyo. gaadiid ay leedahay dowladda Turkiga ayay mar kale dowladdu sheegatay oo ay tiri ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. waa been kale. maxaa kalifaya dowladdu inay been wax ku raadiso marka iyadoo la heli karo run iyadoo xaqiiqda la heli karo sabab diyaarada aynan lahayn iyo dabaabaad aynan dowladdu lahayn maxaa soo kordhaya haddaad tiraahdo annagaa iskale. dadku waxay isweydiinayaan F-16 aan haystaa al-shabaabna balcado haystaa isma qabanayso. muqdisho nawaaxigeeda shabaabaa taagan F-16 aana diyaarad ahaan ayaa ii baakiman haddaad tiraahdo qofka kuwada kula yaabaya waa qofka ku daawanaya. taangiyaal bay dowladdu heshay shabaabna waxay joogaan shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose. bal kaala iswaafaji. masaajid cali guduud iyo aadayaba laguma noqon karo. dabaabaadna waan helnay. dabaabaadka dagaalka ayaan haysanaa. aadayabaalna kuma noqon karno. masaajid cali guduudna ma tegi karno. maalmahan beentii dowladda waxay noqotay qaab xataa caadiyan aqliga aynan gelin. allo sahla buraha. madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu is adkeeyo ugu dambeyn wuxuu aqbalay inuu xalaano tago. berrito ayuu tegi doonaa. berri ayuu tegi doonaa 17 bisha 2026 hoteelkii gogosho ay tiilay ee la yiri xasanow filada ka soo baxay imow halkan berriyuu tagaya. aaway taageerayaashii xasan sheekh oo maalmaha nagu celcelinayo wallaahi bilaahi shirka meel aan filla Soomaaliya ahayn laguma qabanayo maxay dhihi doonaan ilaa berri xasan sheekh hadduu alla idmo waa berri 17 bisha 2 talaado wuxuu u socdaa xayndaabka xalan ee maxaa xalan waxa uu la fariisan doonaa madaxda golaha mustaqbalka ee maxaa xal ah waxay kala helaan ayaan kadib arki doonaa. laakiin xasan inuu inta filada ka soo baxo xalana tago waa ballantii aynu lahayn waaye. waa ballantaad iga sugaysay waana ballantii aynu ku loolamaynay kuwa taageersan xasan sheekh oo naga dhaadhicinayay inaysan suurtagal ahayn in lagu kulmo xalane berri. laakiin markay xasan sheekh xalana ku arkaan jawaabta ay bixi doonaan halkanaan u fadhiyaa. wuxuu is adkeeyo xasan sheekh waa isdhiibay. wuxuu yidhaahdo xalana ma tegayo berritu waa tegaya. wuxuu kala kulmo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka halkan ayaad kala socon doontaa insha allah. qodobada la isku haysto ee shirka aayaha Soomaaliya waa dastuur iyo maareynta doorashooyinka. madaxweyne xasan sheekh waa labada qodob ugu waaweyn. qodob ka mid ah weli golaha shacabka ayaa jiidjiidaya laakiin golaha mustaqbalka waxa uu markaan madaxweynuhu lacag ha ku bixiyo golaha baarlamaanka ha marsiisto ugu dambeyn waa laga kansalayaa. qodobka dastuurka waa qodob u baahan in laga heshiiyo. haddii laga heshiiyo la wada aqbalo alxamdulillah. haddaan laga heshiin cid dastuurkii dalka jeebka ku rida karta ma jirto. intaasna waa noo muhiim. doorashooyinka waa lafdhabar dalkana doorasho wada ogola inay ka dhacdo dawadiisa ku jirta. madaxweyne xasan sheekh dooqiisa annaga doorasho noo noqon mayso. waa la tartamayaa hadduu mar saddexaad madaxweyne noqdo waa calafkiisa. haddii uu noqon waayana dee shalay sida aynu u erinay ayaan u erinaynaa. madaxweyne iskeen masraxa siyaasadda doorasho kalkiisha lagu qaato ma shaqaynayso 2026. waxaa la rabaa marka in laga hadlo waa dastuurka doorashooyinka qaabka guddiga doorashada loo dhisay iyo weliba doorashada ka qabsoomi karta Soomaaliya 2026 15 May la iska rabaa. madaxweyne dhulka Soomaaliya ma ku xoreysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ma ku diiwaan gashay ma haysataa fursad golo deegaan iyo golo baarlamaan qof iyo cod ma tigi kartaa deegaanada Soomaalida oo dhan mase waxa rabtaa inaad ku qabato oo kaliya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kooban ee go'doonka ah oo ay maamulada ku taageersan ay joogaan. sideed ka yeelaysaa madaxda Jubbaland iyo Puntland ama deegaanadaas sidee looga qabanayaa doorasho? qaababka ugu macquulsan ayay doorashadu ku habboon tahay
kuma habboona anaa iri iyo anaa saas yeelaya iyo anaa qaabkaas ka dhigaya suurtagal maaha waa la is arkayaa haddii la heshiiye alxamdulilah haddii la isfahmi waayana dee waxa weeye dalkan badbaado helaya xoogaga wadaniyiinta soomaaliyeed waa heegan mar kastana dalkan dad baa badbaadiya ilaahay baa badbaadada iskale dadkaasi ayaa taagan oo mar walbaba kaalintooda qaadanaya insha allah ururada bulshada rayidka la fariisteen golaha mustaqbalka soomaaliya afkaartoodii baa la dhageystay ururada bulshada rayidka fikir bay keeneen madaxdii golaha mustaqbalkana waxay soo bandhigeen iyaga aragtida ay wataan runtii ururada bulshada rayidka way ku qanceen maxaa yeelay golaha mustaqbalka waxay rabaan wada ogol aan heshiino ceeb maaha aan mustaqbalkeena ka heshiino ceeb maaha ee waxa ceeba qofka kule kuu joojin maayo waxaa qaldan qofka kule kuu joojin maayo hadda ka hor xasan sheekh oo mucaarada wuxuu yidhi kuma rabay leedahay kuma rabo haddaad tiraahdo qofku wuxuu ku leeyahay adigana kuma rabo bartii uu shalay asaga sheegayay ayay maanta taagan tahay madaxweyne kuma rabay leedahay aan wada tashano ceeb maaha aan wada tashano oo aan ka tashano aayaha ummadda ceeb maaha